السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وخيرا شرفت لك وحرن جنلك بدان ميديا سو دوادا مانتا وحاينو دول استاقي دونا طبان قضب اما تمن عادو قفكا بالعادنك احدي ولي مادو وكوبت بادو يؤدوني اخرى الدون كرا وكوكاري درجة سري وداتكو لان اي وضع احتراما داتكو بدنكي ان اراهدو ادلكي وحي كهيلان ورياقان جعليهين اسلا مركاسينا دونان inay kasbadaan weynaan qadarin iyo ixtiraam waxa isweydiin leh waxa la doonayo maxaa loo wada heli waayay weydiintan warcelinteedu waxay ila tahay ugu horeenba Allah subhanahu wa ta'ala ayaa ummadiisa heebad burji iyo buruj ku kala galaday marka labaad waxay ku xiran tahay hab dhaqanka dabeecadaha dad la dhaqanka xaaladadeeska iyo waxyaabo kale oo badan qodobkeenu ugu horeeyo hadii aynu ku bilowno waxa uu noqonayaa run sheegida diintina ayaa run sheegida meel sare ka istaagtay iyo maqam qofka ku gaaray inuu ku galo jannada waxa nasiib darro ah ayaan darro ah iyo duqnimo ah in dadka qaar isla waxa nasiib darro ah ayaan darro ah duqnimo ah in dadka qaar iska dhaadhiciyeen in khiyaano been wax isdabamarin ay ku gaari karaan guul iyo horumar balse waxa ayna ogeyn hadiiba ay u rumowdo riyadaasi in ay tahay mid da'yar waqti yar gudihiina ku soo jarmaysa taasi oo keenaysa in laga aamin baxo mustaqbalkaaga adduun iyo midka aakharaba uu galo madow mid labaad waxa ay noqonaysaa ballanta ilaali ballanta iyadana waynu garanaynaa halka ay ka istaagtay diinteena islaamka ofu bil aadi in al ahda kana mas'uula hadii aanad ballamahaaga shaqo ilaalin sumcadaada suuqa way dhimanaysaa eber sidaasi lamid ah ballan kasta waa muhiim in aad dhowrto diinteenu suubani waxay mar iyo in ka badani inagu goobisay ballanka taasi oo la gaarsiiyay heer munaafiq lagu tilmaamo qofka aan oofin ku dadaalin ballanta qodobka saddexaadii ayaa waxa uu noqonayaa khaladkaaga tuurta ku rido khaladka aadama ayaynu u nahay oo waa dhacaya balse waa halka dadku ku kala baxaan ama ku kala duban yihiin haddii aanad qaadi karin mas'uuliyadda khaladka ka dhacay maxaa kale oo aad qaadi karta waa ma jirto ku dhiiro oo ku calo adeeg wixii gaf ah oo ka dhaca dabadeedna sida ugu habboon u dhaqsaha badan uga bax cibradna ka qaado ku cibro qaado cashir iyo darsi ku noqdaan khaladkaas ee ka dhacay ee tuurta aad u ridatay qodobka afraad waxa weeye hadalkaaga ka fiirso hadalka aad ku hadlayso ka fiirso waa in aad daristaa ka fiirsataa aad uga taxadirtaa ereyada afkaaga kasoo baxayo iyo halka ay ku socdaan hadal aan meeqaamkaaga qofnimadaada iyo waxa aad tahay midna burninin oo aad u meel dayday waa in uu kasoo baxaa afkaaga ama kasoo yeela cidna ha eersan haddii ay ubadkaaga asxaabtaada iyo oridaada ninkaaga iyo dadka aa shaqa wadaaga aad tihiin isku si ay kuula hadlaan waayo waa hadal kasoo baxay afkaaga kaasi ayay wada qaateen muranka noociisa xun iska jir waa qodobkeena shanaad waa hubaal in khilaaf ka imaan karo arrimaha qaar iyo in lagu kala aragti dubanaan karo balse laba qodob ayaa muhiim ah ta koowaadi waxaa weeye in aad la timaado cadeymo la taaban karo oo doodaada xoojiyo midda labaadii waxaa weeye in aad garowdo haddii laga saxan yahay ama laga guuleysto dooda qodobka lixaadii waxa uu noqon karaa wax xun ka sheega ka dheerow xumaha aflagaadada iyo ferfeerka cebaha dadka kale ciddaad wax ka sheegaysayna isa seegteen ciddaad u sheegtayna isa seegteen marnaba ha isku dayin in aad cid dhaleecayso xataa haddii ay dib idin dhex taalo qodobka todobaadii ayaa waxa uu noqonayaa is dhul dhig ilaahay ma jecla dadka kibirka badani soo uma ogid sidaa si lamid ah addoomihiisuna ma jecla qof dhammaystiran arladan
dhulka ama kaunka aynu ku noolnahay laga waa qofba wax buu ku fiican yahay ood ka faa'iideysan kartaa. Ku dadaal inaadan dad iska saarin. Ku dadaal in aadan dadka iska saarin. Gugi ku kordhaba haddii uun garaad ku kordhin gabow mooye ileen anfac kale ma yeelatid. Waqtiga, waayaha iyo dhacdooyinka aad makhraatiga ka tahay waa in ay si toban ku saameeyaan ama si toos ah ay saameyn weyn kugu yeeshaan. Qodobkeena sagaalaad ayaa waxa uu noqonaya cadowgaaga si haboon ula hadal. Dhacdada in dad xifaaltan idinka dhexeeyo dhankay doontaba ha ahaatee siyaasadaba aan ka dhigno tusaale aan usoo qaadanno. Inay kaga yimaadaan weerar aadan u mahadcelin. Looma baahno in aad seefta la boodid oo aad shir jaraa'id fadeexad ula carartid. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qubsiima halba la siistaa. Qodobkana ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa waa qodobka tabnaade. Xareerahaada eeg, waxaad ku dhex nooshahay deegaan dad iyo duunyaba leh. Dadka kugu xeeran inaad xaaladahooda la socotaa, dib iyo deef mid ay ku sugan yihiin intaba ayaa lagaga baahan yahay. Dabadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkeeni maanta aynu kaga hadlaynay xaaladaha ama tobanka shay ee qofka uu guulaha waaweyn uu ku gaari karo. Inta aan barnaamijka mid la mid ah ku kulmayno, waa anigu Cabdi Kaashan, waxaad idin leh siyaasi nabadgelyo.